magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland waxa ay hoy u tahay bulsho lagu qiyaaso 1 milyan iyo badh. Xaafadda Maxamed Mooge waxa ay ka mid tahay xaafadaha ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa. Xarunnimadii hore ee saaka TV-ga caalamiga Star TV waxa uu u qalab qaatay wax ka ogaanshaha baahiyaha aasaasiga ee xaafaddaas. Qaar ka mid ah waxgaradka haweenka, dhalinyarada iyo gaadiidleyda isku xira suuqa iyo qaybaha kala duwan ee xaafaddaas oo aanu la kulannay waxa ay sheegeen in dhibaato badani ka haysato wado xumo muddo badan daris la ahayd xaafaddaas. Waxayna fariin u direen madaxweynaha Soomaaliland iyo mayorka caasimadda Hargeysa. Waxaan gudoomiyey basaska. Waxay dhibaatada inagu haysa waxa weeye wadadani waa wadadii halbowlaha ahayd weeye. 40 kun oo qof baa kasoo caraaba suuqana ka taga. Marka wadadani waa sidii dalka lagu soo galay. Wax idinka qabatay ma jirto. Wadadan buush nooma noola kama nooma noola booyadimo marto dugaadiga arkay waa qaban qows hawdka wadada wadooyinka hawd ku yaalla waxaan abaal ku qabileen waa dhaxal kaareenkiyo waxaan abaal ku qabileen iyadoo cagaf la mariyo oo ciid caadi ah laga dhigo marka waxa weeye ceelo uma qodna sahanno uma waxa li sahanno uma maqna bali ceelo uma qodna marka wadadani dadkii loo doortay ee mas-uuliyiinta ahaa ee xilka saaray way ka gaabiyeen way iska indhatireen waana dadkay maanta hor hoos iman doonaan biri toole ay oran doonaan na doorta ilaan xilku maanta kuma eeke biri wasiir buu dalici karaa ka maayirkii ee maayir ku-xigeenka iyaka kale ku sii xiga biri ummaddan waa ummaddii ay dhaameelka hoos dhiganayeen ay lahayeen na doorta ee loogu ridayey biri toole dadkay hoos imanayeen weeye marka waxa ayaan daraa wadadii caasimadda oo caynkaasa dadweynahan leeyaha samaystaan imako lacag ha iska guraan oo markaa howlo tagaan tarintii wax loola tagayay maaha ee tii wax garanaysay maaha dadkani intay lacag iska guraan howlo tagaano markaa saaha lagu sameeyo wadadaasaan leeyahay anugu dadweynahan markaa aan u dadalgelin leeyahay waxaan u sheegayaa inaan dowladdii loo doortay ee halkan mas-uuliyiintii loo doortay ee maartay xaqa u lahaa ay ka gaabiyeen tan ee loo sineen Hargeysa maanta Hargeysa looma sinna maanta daantan wax alla wax laamaya oo loo sameeyey maba jirtaaba yaraa waxaana shacabka raaca basaska ay u shaqeeyaan dadka u shaqeeya marna basasku habeen walba waxaan la cadibanaa wareega basasku ay marayaan iyo dooxo xidhma iyo in badan inala soo wareegaan wadooyinka iyo qariban dumarka qaar baa qalan oo ubadka lagu soo qala wadooyinka karkadhoodana dhaawac ka soo gaadheen qaar baa intuu la soo wareegayo aan iska xijinayni dadku way jilcsan yihiin waa dumar waa caruur yaryar ilmay dhabta ku haystaan iyagoo qalan beedna caruurta haystaan oo dhabta ku haystaan wadadina dhibaato way managa haysta anagu waxaan nashalayta dadkii maayirka u codaynayay ee dowladda codka siiyey ugu ballaadhan cidna waxba umay qabanin dadka ilaa xilliga waxa weeyaan waxaanu ka codsanaa maayirka iyo dowladda oon si sharaf la codsanna in hoosna loo eego oo hoos loo eego maxaa maxamed haybe oo hoos loo eego wadada maxamed mooge weliba maalintii dhaweyd la mudaharaaday ballan baa nala qaaday ballantiina cidlaa xilliga cidmay oofinin waxa weeyaan cashuur baa nalaga qaadaa maxaa la yidhaahdaa waa ina laga helada cashuurta dowladda qaaday waxaan u sheegaynaa maayirkan caasimaddu sidii loo doortay maanu arag waa u hurdaa meeluu joogo ma aragno xaafaddan 4 jeer buu ballanqaad u sameeyey soo maad garan madaxweynuhu waa inuu u sheego maayirkan oo u yidhaahdo xaafaddan hagaaji maayir jiciil mooy maayir kale oo xaafadda yimaada maanu arag amba wada u sameeya jiciir markii uu joogay maayirnimada ama xiilka uu hayay daanta isagaa dhisay daantayada ugu dambaysiiyey ma garatay siduu jiciirtooda u dhisayey waa inuu tanna maayirkan caasimadda jooga u dhisaa ilaa sidii nimankan dambe loo doortay waxaan waxqabadoon ku haynaa bay raatii ma jirto wadadaa samaynteeda dowladda hoose waxay u baahan tahay halkan iminka xaafadan maxamed mooge waxay u baahan tahay maayir labaad waxa weeye waxqabadkeedii iminkaan u dooranay ugu talagalay wadada see tahay wadinka harka wadada cabashaan muujinada hor jarna wax weyn waxbaba lagu qabo waaye dowladda hoose dowladda dhexeta sare midnaba waxbaba lagu qabo waaye iminka waxaan samaynay inaanu is abaabulina anagu xaafadda iyo adoon ee gaayidka oo lacagaan iska bixino dhibaataas oo ku samaysana wadada ma garatay marka dadka waxaan u sheegayaa inaanay cid u maqnayne in iyagu waxqabsadaan baan doonaya ayaan u sheegaya dadka shacabka ah ee xaafadda ku nool waxaa wataa baskan halkan taagan wadadu aad iyo aad bay noogu xuntay marka hore wadadu aad iyo aad bay noogu xuntay wadadu waxay noqotay wadagod godoodka awgood anigu gaadhigaa baskan wato dumar gabadh uur loo soo qaaday boodboodkii bay ku dhex mushayba oo caruuraa ku dhex dhashay bahalahan
wadadu waa dhibatay ilaa 4-9-kii dalka loo soo galay laba sameyn dawladduna dhinac bay ka rarantoo daantaas baa la sameeyaa maayorka waxaa idinu daantan iska dhiso waxaan leenahay madaxweyne dawladdii hoose hargeysa waxay isu bedeshay shirkad qandaraas sida alajax albarak oo kale haddii dawladda hoose ay noqotay dee shirkad qandaraas waxaan leenahay madaxweyne lama qabato ee waxaan doonaynaa dawladda hoose dadka wax u qabata saaxiib shafeec maxamed star tv hargeysa